الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله نحرستين مرحون عبد الكريم حسين يوسف عبد ورابي ومانتي شلاي هيد كو غير يودي مقالة دهر قيسي عاصمة دالك سومالي لانا يا أسقر ان لوغو سمي يحبا لكو يالا ديغان كتوني دولايد كعاصمة دهر قيسا وحا أسقر مرحون كاسو قيب كلاي قيبها كالدويني بلشد الرير سومالي لان مدحويني يهوري سومالي لان يسودو كلا مدحوينيها هاتن دلاد دالك هيا سياسيين مزوليين كسعودة حساب تسياسة دالك يسودو كلا مزوليين كيمي دولادها الدريس كلا سومالي لان وحا الكاسي كادلي مدحوينيها سومالي لان sabiixi abdi isagoona sifeeyay kaalintii muuqatay ee xaji abdu waraabe ee uu ka soo qaatay dhismaha iyo sidoo kale qaranimada Soomaaliland xaji abdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sabawade murti dhaaraya dad wadle ummada isu jiida intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn walaaltinimo iyo islaax ku dhameystay waxaan ka muuqataa aaskiisa ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xaji abdi xuseen in ilaahay qabriga uu nuuro jannadii firdowsa ka walaabiyo ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu inagana inooga daba naxariisto wixii muslimiin ka horreeyeen ilaahay u naxariisto dhammaanteen aamiin ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xaji abdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo iyo qaranka Soomaaliland iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaa jecel oo dhan oo waa ka tacsiideynaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii cawil khayr qaba ilaahay ugu beddelo halkiisii waxaa sidoo kale halkaasii ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisaabta siyaasadda dalka wadamada aynu jaarka nahay iyo sidoo kale xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland Abdulwar Xaaji Cabdiwaraabe oo tiir weyn oo runtii Soomaaliland ka baxay waxaanu madaxda Soomaaliland dhammaan meel joogto ka tacsadeena geerida ku timiday xaajigeena qaaliga ahaa ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay naxariis jannada ka waraabsho inna dhammaanteen sabir iyo maanta ka siiyo waa inay la raacaan xaji abdu waraabe nin qaran buu ahaa qaran ka baxay buu ahaa harsi jana ilaahay ka waraabsho ee kulligana ilaahay waxaynu uga baryaynaa adoon wanaagsan buu ahaa cibaado badan buu lahaa samafal badan buu sameeyay oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo samir badan u lahaa ilaahay ha u aqbalo عذاب القبر الى هي كبد بعديه حاجي عبد الحسين وضي قرن كبحي بوها كنتي نور القروح بدن او ناكسب سو قاته او شرف كلها حاجي عبد الكريم حسين حاجي عبد الورابع سدا امد بو شيكتي وحو اها اسد اما تير دحاد امدن اي ليدهي الى وحن كبر سبحانه وتعالى انه شاندي كورابيو كتابكي سنه غانت ميديكاسيو cene firdowsan siiyo ayaan ka barina inaga dadka Soomaaliyeed oo ka siiyo samir iimaan iyo ayladiisi iyo qaar ahaan barreer Soomaaliland samir iimaan ka siiyo anigu ka sida fariin madaxweynaha iyaga jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumadda Jabuuti iyo shicib weynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan waxaan leenahay حاج عبد الله ونحرسه انا اكو هادليا افكا دولاد الديغانكا سوماليدا احنا وكيلكي مدحوينها دولاد الديغانكا سوماليدا مدنا مصطفى وحانو انيميد انان كتعصيينو مدحوينها سوماليلان شعبكا سوماليلان هي دولاد سوماليلان باقيريدي كتميد الله ونحرسته حاج عبد الكريم حسين يوسف حاج عبد الورابة waxaan leenahay allahu naxariisto iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan sida wasiirku sheegay xaajigu waa nin nabadeed ilaahay qabrigiisa ha nuuro inagana samir iyo iimaan allahay naga wada siiyo shacabka Soomaaliland madaxweynaha iyo dawladda waxaan leenahay samir iyo iimaan allahay naga siiyo waan tacsiinina salaam aleekum maanta halkan waxa isugu yimi cid allaaliye cidii Soomaaliyeed ee iimaan kareysay fariimo badanna waxa weeye oo tacsiidana waxa weeye waa meesha waa keenay oo xabaasha waan keenay waxay la soo hadlay boqor Burhaan boqor Muuse boqorkii daarood oo yiri oo Jarmalka jooga oo yiri tacsiida ay ka gaarsii xaji Cabdi wuxuu leeyahay taariikh mugweyn wuxuu ahaa qof khayr badan sulax iyo wanaag iyo dadka iyo is ahaanshahooda iyo ka shaqeeya khilaafaadka ka